بسم الله الرحمن الرحيم أبي وأنا أحسن خيارتي أنا كوسو دوادا وركنا يدونا عن يدين كوسو قد بين دونا قضاء بحي سبضنا ورك الدنيا دي عيارة تيوب قضاء بدا عدكم على دون تانا وحا كاملة مسو الوقت كوفا كرين ويساقاتا وكوحدة كوبا دا عكتة برشلونة أرثور ويساقو شاقين شرف وينوتا يمتلين دا حلقة غرين كودين كبرازيل سودو كلي بول بوغبا وهل ودو لتلماما يو إنو كوسي جوغي دونا كوحدة كوبا دا عكتة مانشستر يونايتد توماس بارتي ويساقونا لشاقيو in raadirka kooxda kubadda cagta malakii uu isagu soo qabtay rakatiji iyo waliba Cristiano sheekada dhaxmartay ayaa banaanka la keenay isaga ayaana ka hadlaya Jose Mourinho oo koox weyn oo London ka dhisan isagu qaban doona sidoo kale nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeestay isla markaana iyadu ay u aragto go'aanan xaq ahayn go'aanka xirir kubadda cagta waddanka Spain maanta ay soo saareen Ousmane Dembélé lagu sheegay inuu ka qayb galay kulanka Clasico kadib markii laba kulan la ganaaxay kuwaasi waxay ahaayeen wararkeenna ugu waaweyn daawadayaaladii aad ku cusubtiin channelka waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe sarto si share gareys saaxiibadaada la wadaagtid sidoo kale waxaan ka codsanayaa haddii aad horay u xidhnayd waa asxaabta dunida ciyaaraha YouTube aad ka mid tahay fadlan lagu dadaal ama nala wadaaga muuqaalkana asxaabtaada si gaarsii sidoo kale waxaan ka codsanaynaa like lagu dhiirigeli aad baan ugu mahadsan tahay sida aad ugu xidhan tahay dunida ciyaaraha YouTube habeen wanaagsan kusoo dhawaada xubinta wararkeenna u dhamaystiran laanka dhasha waddankaasi Spain Gerard Mique ayaa la timaamayay difaaca kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu haatan in kooxda Blaugrana ay awooday inuu sheegay in wadada saxda ay ku soo laabato inkastoo kooxdu ay dhibaato maraysay tan iyo xilliyareedkii hore nadiga ayaa karinta labaad kaga jirta jadwalka kala horeynta horyaalka waddankaasi Spain sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 8 kulan la ciyaaray kooxda kubadda cagta Blaugrana in kulamo la garaacay qaarkoodna barbara ay galeen nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ninkan uu ciyaaraa wuxuu la hadlay jarada Mundo Deportivo waxaana isagu sheegay waqti in mushkilada ay ku jiraan isla markaana iyagu ay awooda haatan ka baxay iyagoona fursad kulamo dhowr ah iyagu ay guuleysteen sida uu isagu sheegay ninkan ayaa waxa uu sheegay wuxuu liba kubadda cagta inay muhiim tahay isla markaana natiijooyinka aad ka heshid waxaana uu sheegay in wadada saxda ay ku heli karaan marka iyagu ay guulaha iyagu helaan wuxuu ninkan isagu sheegay marka adiga guuldarro aad la kulantid ayuu yiri dadku idil waxay kuwa ku dhaliilaya isla markaana kaasoo horjeesanaya balse waxaanu dhihi karnaa caalamka kubadda cagta keliya waxaa muhiima inaad guuleysatid si aad iyagu aada wixi kale oo idil aad u laabteen tobaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore usoo leli jiray Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya marka inuu kusoo noqon doono horyaalkii BL-ka isla markaana la arki doono ninkii Jose ayaanu xis doonaa Jose waa taqaanin soma nin buuqiisa iyo qayladiisa beryahan kubadda cagta waanu xisnay qayladiisii iyo sida uu wax u sameyn jiray iyo waliba sida uu aflagaadeyn jiray garsoorayaasha iyo tobabarayaasha kale winger baada koor waa la ceejiyay mar waagi uu tobabaraha Arsenal uu joogo sanad jersey uu joogo marka ninkan wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo loogu xiisayo mashaakilkiisa marka horyaalka ingiriiska mushkiladiisa uu xiisaysa ayaa leeyahay tobabarihii hore Manchester waxaa leeyahay marka uu kusoo noqon doona magaalada London koox ka dhisan ayuu qaban doonaa ninka dhashay waddanka Portugiiska ayaa la tilmaamayay haatan in uu soo qabtay raadeerka madaxda kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham iyadoona suurtagal ay tahay inuu beddelo macallin Pochettino oo kooxdaas uu qaban doono Spurs ayaa la tilmaamayaa in haatan iyadoo ay isku xidhiga cajiiba oo suurtagal ay tahay macallinkan uu ku dagaalami karo iyadoo sidoo kale uu doonayo xidhiga kale in safkiisa loo keeno wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in kooxda kubadda cagta ee iyadoo Tottenham ay ku dadaali doonto sidii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka uu ciyaari jiray iyadu ay miiska wadahadalka ula fariisan lahayd isla markaana ugu dambeyn iyagu ku qadci lahaayeen sidii ninkan iyagu loo keenay laasabka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyaduna kursiga laga ceyrin doono macallin Pochettino Barcelona ayaa la tilmaamaya in go'aan degdeg ay ka qaadatay isla markaana si weyn uga soo horjeestay talaabadii xiriirka kubadda cagta waddankaasi Spain iyagu ay si weyn u ciqaabeen xidiga Ousmane Dembélé taasoo la sheegay xidigan inuusan ciyaari karin in kulanka muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ciyaari doonto waana kulanka Clasico kooxda kubadda cagta ee Barcelona muhiim u ah ninkan ayaa la tilmaamayay kulankii Sevilla ee kulamadii sideedaad ee horyaalka waddankaas Spain ee xadi dhacday in adiga kubadda cagta ee Blaugrana xidigan u ciyaara si weyn uu isagu garsooraha ugu soo horjeestay markaas uu aflagaadeeyay waxaa la tilmaamaya xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyagu inay go'aan ka qaateen isla markaana laba kulan ay ciqaabeen ninkan ayaa la tilmaamaya in uu suurtagal aysan u ahayn inuu ciyaaro sidoo kale ninka u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamaya in haatan nadiga kubadda cagta Barcelona bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay tegi doonto maxkamadda sare isla markaana si weyn ay uga soo horjeestay talaabada xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ninkanay ku ganaaxeen waxaana iyagu ay u sheegeen ninkan inaysan suuragal ahayn xiriirkuna ay tilmaameen inuusan ciyaari karin kulanka Clasico maadaama laba kulan la ganaaxay maadaama garsooruhu isagu xidigan waa aflagaadeeyay ciyaarta kamnu waxay dhici doontaa 26 Oktoobar isla markaana Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo inay tahay xidigan inay doonayso inuu ciyaaro maadaama casaanka uu yahay hal kulan
in aan looga badin karin isla markaana xidigan keliya halkuna la ganaxo. Garsoorahan ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku eedeeyaan inuu yahay madridista ama kooxda kubadda cagta ee malagii u janjaro, isla markaana dhowr jeer ayay waxay ka tabanayaan in si qurux badan uusan u maamulin kulamo hore oo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu uu hore u dhexdhexaadiyey. Nadii kubadda cagta Juventus waddanka Spain ayaa waxaa la tilmaamayaa in Ivan Rakitic, iyadoo miiska wada hadalkay la fariisteen isla markaana Ivan Rakitic, Fabio Baresi ayaa dadaal isugu bixiyey maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve sidii heshiiskan u keeni lahaa. Garoonka Alianza ee magaalada Torino, kooxda kubadda cagta ee Sidetul Cajuz ama La Vecchia Signora ee 23 milyan ayaa la tilmaamaya miiska inay saareen isla markaana ay doonayeen. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Belgrano ayaa diiday ninkan, iyadoona la tilmaamayo ninkan haatan in kursiga kaydka uu ka galay lacibkan oo shabakada la yidhaahdo Site 24, isagu waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inuu ciyaaro, isla markaana Cristiano Ronaldo shaqsi ahaan uu usoo wacay oo uu u sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona Juventus qolka labiskeeda si weyn looga hadalhayo halkaana laga doonayo. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay ku shardisay 10 milyan sida uu isagu sheegay, waxaana la tilmaamaya isagu inuu ogolaaday oo uu xidigan ku biiri lahaa halkaasi, balse Barcelona ayaa ku adkaysatay. Waxau yidhi Cristiano markii uu soo wacay uu ii sheegay qolka labiska si weyn laga taageerayo 10 milyan ayay Barcelona dalbatay, howlgalkana sidaasi ayuu ku fashilmay, ayuu yidhi. Ma garan karo waxa dhici doona, xaaladeedu way adag tahay. Markaad fiirisid, anigu waxaan doonayaa inaan ciyaaro, halkan uma imaanin aniga inaan dalxiiso, sababtoo waxaan rabaa dadaalkayga inaan soo noqdo isla markaan wax walbaan u sameeyo. Barcelona waa meesha ugu fiican caalamka, iyadu waa tan ugu fiican, laakiin waxaan doonayaa inaan ciyaaro, uma imaanin keliya in aan dalxiis magaalada aan kuu sameeyo. Yarada Dambolon ee waddanka Spain ayaa waxay ku warramaysaa in Florentino Perez, nadiga kubadda cagta ee malaga, uu doonayo inuu keeno Atletico Madrid xiddiga u ciyaara Thomas Partey. Wiilka madow ee burburiyaha ayaa la tilmaamaya inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee booskaasi ka ciyaara. Sidoo kale, Atletico Madrid ayaan doonaynin in nadigaas si weyn uga soo horjeestay cadaawadda kala dhexayso in iyadu ay maalgeliso walow heshiis dhaafsi hore ay u dhaceen, isla markaana haatan Marco Llorente laga iibiyey. Horena nadiga kubadda cagta ee xiddiga dhowr iyaga ay kaga iibiyeen oo Hernandez ku jiray. Sidoo kale, waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid iyadu xidigan aysan qorsheynin haatan inay diraan 26 jirkan ayaa muhiim u yahay khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ama Rojo Blancos. Nadiga kubadda cagta ee Rojo oo Atletico Madrid ah oo maamulo macalin Diego Simeone ayaa la tilmaamaya inaysan qorsheynin xidigan inay iibiyaan, balse nadiga kubadda cagta malagi ayaa la tilmaamaya dadaalkeeda inay isugu geyn doonaan xidigan inay keenaan, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta ee Real iyo Atletico isdhaafsadeen, sida Alvaro Morata oo Chelsea toos uga yimi laakiin labada naadi hore ugu soo ciyaaray. Sidoo kale, waxaa la tilmaamaya Marcos Llorente oo toos uga yimi kooxda Atletico Real Madrid oo ku biiray Rojo Blancos, iyo xidigo kale oo kooxda kubadda cagta ee Madrid isagu iyagu joogay oo Atletico maray, Atletico kuwa ka tegay oo maray kooxda kubadda cagta Los Blancos. Maamulka ayaa la tilmaamaya wax waliba inay u sameyn doonaan sidii Zidane u keeni lahayn xidigaasi kadib markay ku fashilmeen xidigo dhowr oo suuqa ka doonayeen. Lacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Pogba, ayaa la tilmaamaya haatan la xiriirinayo isaguna isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, balse Pogba ayaa isagu wuxuu u sheegay inay jirto hal wada keliya oo maamulka Manchester United iyagu uu xidigan heshiis cusub ugu saxiixi karo. Pogba ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono Manchester United, isla markaana sababta ugu weyn ayaa la tilmaamaya inay tahay isagu inuusan doonaynin kooxda kubadda cagta Manchester United inuu sii joogo sababo ku aadan xidigan oo aan halkaasi ku dareemaynin dhiirigelin iyo weliba xamaasad, waxaana uu doonayaa dagaal cusub isagu inuu galo, iyadoona Juventus ama Real Madrid uu ku biiri karo. Laakiin Manchester United ayaa waxa uu u sheegay haddii ay doonayaan heshiis kale inuu saxiixo, keliya uu ka doonayo lacag aan badnayn oo ah 30 milyan euro. Arthur Melo ayaa isagu wuxuu sheegay in uu isagu matalo kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay naadiga ugu fiican caalamka, balse sharaf weyn u tahay inuu matalo xulka qaranka waddanka Brazil. Isagoo sheegay waxaa taasi inay tahay midda ugu farxadda badan ee isagu wayaysa. Arthur ayaa labada kulan ee la tilmaamaya isagu in uu ka qaybgalayo xulkiisa Oktoobar 10-keeda iyo weliba 13-ka ciyaari doonaan ee Nigeria iyo Senegal. Sidoo kale, waxaa la tilmaamaya in Del Mundo Deportivo waddanka Spain iyagu inuu hadalkiisa daabacday, isla markaana uu yiri sharaf weyn ayay ii tahay inaan matalo xulka qaranka waddanka Brazil, aniga aad baan ugu faraxsanahay Barcelona. Sidoo kale, dadka idil waxay yihiin sharaf kuwa u ah xulkooda inay matalaan gaar ahaan waddanka Brazil, anigoo aad baan ugu faraxsanahay. Sharaftaas waxay tahay arrin aad weyn oo ah dowlad weyn oo Brazil ah inaan xulkeeda matalo. Ugu dambeyna, ninkii Masiixa waxaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Lionel, isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimadiisa ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
وقتي وحا سو مري خيدي قال ليونيل ميسي وإسقو بشيغي إن وقرشيني إنه إسقو تاغو كوخدا كوبادا عاغتا إيه برشلونة ليونيل أيا لا تلمامي يا هاتن إنه قرشيستي إسقو وهاتن إنه بنانكا سو ديغو وقتي كاسي يدو مشكلة دا يا هيد يا وليبا وحا كان المشكلة دا لما كنت سدح يا تمكي وحا بلاباتي قضيه يد له يستحدي كان وحنا قضيه داس هي قضيه دي عنشورها لما كنت يتضبد الى لما كنت يسغال كي يودخاي قضيه داس لما كنت سديد يا تمكي ايانا لا غاميه خديغان انو سن واحد دمبي لهين قستي كان وحا لتمام يعني كان ارجنتينا اسكا اسكو كوبي لباتن بلود حبسين لو حكومه لكن هذانا نادي كوبدا عاكت برشلونه مدخدي وا اي ديدين ان ايغو عندنا اي سوفر جليان سما كانو مرتس اي كهلان waxana la rumaysan yahay markana meesha lagu toomaya in si hoose sheekadu u xaliyo maamulku iyagu ay soo faragliyeen idaacadda Rag 1 ee Catalonia laga leeyahay uu lahaday wuxuu yiri in Barcelona si waxay ahaayeen kuwa adka qoyskeedu mooruhu waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u adag sababtoo ah carruurteedu iyagu waxay ahaayeen kuwa aas daadooda aad u yartay waan wax badan fahmi kareynin waxaan dareemay waqti badan daal sababtoo ah waxaan xitaa ku fakareynaa isaga tagu kooxda kubadda cagta Barcelona iyo guud ahaan Spain maxay yeelay si wanaagsan ayay la tacaamuleen ميسي أيالة المامية إن حيالك كوبادة عكتا إسبان إيغو مالهورا إيغو إيغو إيستاني وزارة دمالية دا إن حدقو واحز دو مريي ودان حب إنت واركين وانا جاين تادا ودير وحنك عود سنينا سبسكرايب سارتان زي شارك ديسا سحب دين لو داكتان مهيما ينوي أدو دي لايك دان نقول لي رجلسان سلام واني ذكا كما هدعلنا نعيد كستو كومنتي غاد سحابتا أخلاق دو ناكسان كومنتي غا مروبا نوغو صغرا قلبي جاني وتكو انتي مروبا واني ذكا كما هدعلنا كنا داي انا مرو لي بس شير غريسان انت شير غريساي اي كومنت نغو سو قورتي اي حتا قاد كو يو سو قوراي نما اوغيت وني دو مرو لي بقلبي كانو كو انتي ادانو ما سنتي دمانتي